boqor burhaan boqor muuse oo la hadlayay warbaahinta waxa wax laga xumaado ku tilmaamay dhibaatada weyn ee ka dhacday dhulka dowlad deegaanka soomaalida etoobiya boqor burhaan waxa uu sheegay inaan la aqbali karin waqtigan in ciidamo ka socda dowladda federaalka etoobiya la geeyo magaalada jigjiga waxauna dowladda federaalka uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi abiy axmed ka codsaday inay hirgeliyaan ballanqaadkoodii ku salaysnaa in nabad waarta laga dhaliyo geeska afrika waxaan rabaa halkan inaan wax yar ka yidhaahdo dhibaatadii ka dhacday dowlad deegaanka soomaalida etoobiya magaalada jigjiga run ahaantii aada iyo aada baan uga xunnahay meeshaa wixii ka dhacay dhib weyn baad ka dhacday ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogtana xanuun ayay ku qabatay arrinkaasi marka hore waxaan usoo jeedinayaa dowladda federaalka etoobiya iyo madaxda cusub ee hadda ra-iisul wasaarahan cusub waxyaalihii uu ballan qaaday in geeska afrika nabad lagu wada noolaanayo inuu khilaafaadkii jiray oo muxuu aha dhammaan inuu wax ka qabanayo waxyaalo badan ayaanu dhegaysanayna waxaanu aada iyo aada uga xumaanay duulaanka qaawan oo ay dowladda dhexe kusoo qaaday dowlad deegaanka soomaalida etoobiya magaalada jigjiga khaasatan waxaan leenahay arrinkaasi waa arrin aan marna la aqbali karin ummadda soomaaliyeed meel kastay joogtana arrinkaas waxa weeye waxay ka aada iyo aada bay uga xun tahay waxaan marka hore usoo jeedinayaa dadka soomaalida guud ahaan meel kastay joogaan inay indhaha ku hayaan deegaanadooda dhulkooda dhulka soomaalidu ku dhaqan tahay meel kasta ay joogaan in soomaalidu isku garabsato sidii ay wadajirkooda iyo midnimadooda u adkayn lahaayeen ugana jawaabi lahaayeen dhib kasta iyo wax kasta oo soo wajaha boqor burhaan boqor muuse oo hadalkiisa wata waxa uu sheegay inaysan xaq u lahayn in dadka soomaaliyeed khayraadka dhulkooda laga helay laga siiyo wax dhan boqolkiiba shan ugu dambeynna boqorku waxa uu fariin midnimo u diray dadka soomaaliyeed ee ku dhaqan dhulka dowlad deegaanka soomaalida etoobiya waxaan la soconnaa in khayraadka ku jira degaamadaas la yidhi soomaalida wax aan macno lahayn 5% ba ama boqolkiiba shan bay ku leeyihiin waan aragnaa inay tahay dulmi iyo xaqdarro kacdoonka waxa keenaya iyo in lagu soo duulana oo muxuu ahay waa dhibaatadaas iyo wax la mida oo kaleeto arrinkaa markan waxaan leeyahay khaasatan dadka dowlad deegaanka soomaalida etoobiya ama ha noqoto jamhadda onalef ama ha noqoto maamulka ama shacabka dowlad deegaanka dhammaantiin waxaa leeyahay wadajirkiina ayaad wax ku noqon karhaan ka ayaa 10 calan iyo 10 maamul iyo 10 dowladood loo sameeyey waxa weeye rajada iyo waxaa laga qabaa ilaahay agtiisa khayr baan ka rajaynaynaa laakiin waad la socotaan waxa weeye waxaad tihiin maamul hadda soo korayay muddo kooban ayaad horumar weyn ku samayseen yaan dhibaato dhexdiina laga samayn idinka iyo maamulkiina iyo madaxdiina yaan dhibaato dhexdiina laga samayn arrinkaa waxa weeye waxaan usoo jeedinayaa khaasatan madaxweynaha dowlad deegaanka maxamed cabdi cumar inuu arrinkaas gogol nabadeed u fidiyo dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabka dowlad deegaanka maxamuud adiif shire wararka soomaali cable tv qar